ان حمزة وحجرة كوح سياسة دلكني اولو يقان اوكا ان اوكا طبعا وحا وان كينيا الاينس وحاوي ان وموسيس وتانغولا ان ماركتي ما دي في دي اما ويكلف مساليا مدافدي سيدو كالا لينكي لدي هجري كالونزو موسيو ستيفن كالونزو موسيوكا ان حمزة وحد مدى اوكا ان اليهين انكا ماركتي وحان dagaal keenna ayaa wali socda sidii aan ugu heshiin lahayn mid anaka naga mid ah in uu maaragtay aan musharax madaxweyne noqdo sorry waxa sidoo kale ku jira Gideon Moi oo xisbiga KANU 207 ki ayaa waxaan xasuustaa Kalonzo Musyoka ayaa wuxuu yiri naysan ka pita katikati yaani waxaan dhaxjeexi kara aan ma ay gool isoo hoyato Raila Odinga iyo Mwai Kibaki soo agartama marka waxaad mooda hadartan laba farda ayaa is haysta that is Mark Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto nimankan hadii ay hal qof ku heshiyaan aysan ku dhirin labada dhinac oo labada fardood sioneza ka pita katikati mise so ama waxay keeni karaan wax loo yaqaano run off in yaani Raila na u heli waayo intii maaragtay aqlabiyadii la rabay Ruto uu waayo aqlabiyadii la rabay ayagu marka ay ka faa'iideystaan haddana wareeg labaad lagu noqdo maaragtay doorashada madaxweynaha Abdi waxa loo badinayo doorashadan waa intaas horta in doorashada lagu laaban doono macnaha nin heli doono 50 plus inay adkaan doono nimankan oo kale haddana run ahaantii saameyn ayay yeelan doonaan oo cod badan ayay goosan doonaan inkastoo anigu ahaan marka aan eego ama qiimeyntiida siyaasadeed markaan eego ugu dambeyn oo ka naftinkeeda ay kala dilaaci doonto ama kala jabi doonto already hadda waxaa sacda qorshe hoggaamiyasha oo ka lagu doonayo inay ku soo biiraan garabka Azimio la Umoja shalayto waxaad soo hadal qaaday qodobada aad ka soo dhawaysay in madaxweynaha isugu dhawaaqay xildhibaanadii difaacay political amendment bill-ki waxaa la cusumay qaar ka mid ah xildhibaanada ANC iyo Wiper ilaa maaragtay KANU qaar waxay ku sugnayeen shalayto state house isla madaxda oo Kalonzo Mudavadi iyo Gideon ayagana la invite gareey maysan imaanin labadaba waxay yiraahdeen waa mashquulsanahay maysan ka soo qayb gelin waxaa jirta marka hadalla ama warbixino soo bixiso ah in cadaadis la saarayo khaasatan Wiper leader Kalonzo Musyoka sidoo uga soo biiri lahaa dhanka Azimio la Umoja inkastoo isaguna uu la yimaaday shuruudooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin run ahaantii in koob la siiyo inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka oo deputy post la siiyo sidoo kale in wasiiro fara badan loo magacaabo marka ay dowladda soo gasho una sidoo kale prestatal appointment iyo ambassadorial iso waxaas la imaaday marka shuruudooyinkaas fara badan run ahaantii oonan ahayn mid atas loogu degdeg sokor sababtoo ah horta deputy post ma baqaadan karo waa la ogyahay halkuu ka soo jeedo waa gobolka bartamaha waxaana loo galiyay inta badan Peter Kenneth dadka siyaasadda ka faalooday arrimaha sheegan soo DP waxay u preserve gareey samtan central ninkan horta waxyaabaha shuruudaha la yimaaday run ahaantii Moodi maayo inay u hirgeli doonaan laakiin waxaa jirta dadaallo lagu wado in lagu soo biiriyo Kalonzo garabka Azimio la Umoja sababo la xiriiro madaxda ka soo jeeda u kambani oo dhammaan Mutua, Charity Ngilu, Kivuta you see nimankii deegaanadaasi ka madaxa ka ahaa inta badan waxay taageero u yihiin Raila Odinga saameyntii u horaan lahaa Kalonzo uu kambani ku lahaana run ahaantii si weyn bay hoos uga dhacday nimanka pressure-da saaraya inta badanna waxaa la leeyahay waa qaar ka mid ah xildhibaana iyo hoggaamiyashii xisbigiisa Wiper in uu ku biiro dhinacaasi iyo Raila Odinga si uu dowlad wadaag u la hagaajiyo you see dhinaca kalena uhuru ayaa marar badan xiriir la hagaajiyay ayaa la leeyahay Kalonzo Musyoka in uu ku qanciyo si uu uga soo biiro dhankaasi iyo garabka Azimio la Umoja Musalia Mudavadi isna maalin hore inkastoo beeniyay Ruto ayaa dhinac ka jiidanaya laakiin madaxweynaha iyo Raila ba dadaallo badan bay wadaan sidii run ahaantii ay uga soo biiri lahaayeen ama uga qanci lahaayeen Mudavadi inuu ku soo biiro garabka Azimio la Umoja ninkii Wetangul ahaa waa loo kala yaacay xisbigiisa because DAP oo Eugene Wamalwa ayay in badan
xildhibaanadii ku jiray Ford Kenya ay u baxeen dhinaca CUD DAP soo Wetangula waa nin banaanka iska fadhiyo oo xataa xisbigiisa laga yaacayo ANC Sifuna Ayub Sifuna waxtiisana wuxuu yiri hadda waxa ila aan ugu biireynin aniga ku sii jiray maayo si cadaadis saaran marka nimankan soo bahashan oo hadda ay doonayaan elementate isku gategeen oo soo saarayaan flag bearagooda waa un mid macnaha indhaha lagu xoojinayo oo dadka those marked heesi oo suuqah la gali at least la cover gari oo qancis lagu hagaajiyo laakiin ugu dambeyn waxaan u maleynayaa in iyagu naftinkooda ay kala jabi doonaan okay maxamed hadii aan fiirino okay Moses Masika marked Wetangula meel ayaad ku soo xirtay saddexdan rag markii loo fiiriyo Gideon Moi and Wycliffe Musalia Mudavadi iyo Stephen Kalonzo Musyoka regionally nationally markii loo fiiriyo ya culus saddexdoodaas wallahi nimanka hadda saddexdaas ah Gideon waa nin iska kalinjiina kalinjiinta naftinka aqoonsi badan ama qiimahaas badan kuma dhexla ninka saameynta ku dhexlay kalinjiin waa Ruto siyaasadda western hadda usoo noqono saddexdan marka isku soo horaan isku soo duubko muuqda fadhiga ugu culus dadka siyaasadda waxay leeyihiin Kalonzo waa nin aad iyo aad go'aankiisa uusan uga adkaysan inta badan waa nin hadii lala fariisto oo la yiraahdo haye inuu postigan ayaan ku haynaa dhaqaale intaan ku haynaa dawladda markay soo gashana appointment laga siinaa nagu soo biir waa nin adiga go'aankiisa inta badan aan ku adkaysanin micnaha waa nin dantiisa eega uusan eegin macnaha siyaasadeeda mustaqbalkeeda waa nin inta badan dantiisa eego Musalia Mudavadi naftinkiisa saa uma adka laakiin marka loo barbar dhigo ninka kale Musalia waxaa loo maleynayaa run ahaantii inuu yahay kan uga wanaagsan ama uga adag grupka oo ka ninka uga go'aanka fiican inuu Musalia yahay.